بعد الرئيس شباب الآلة المهتمين وحرا مركز كوادنا هنبلي هذا دمان سحفية الصوماليات بلي يدود ميل بإجوبان فهمتي سحفية الصوماليات في كالين مقلة قاتان رجس علنتا يدبريس كومنت الصوماليات وحنا رجينا إن دور كاتنا في حجستان ولي أنه كتير محل آدو أرد وعذر صف مرأة وديري ورك قيل سي وقال كان سو جاري ضمن هذا النوع الإنتان ضد وري لحن سيئين وحنا دولة فدرالية الصومالية تاني انتي هذا هوشر وعيقريتي رأي بالعبتي وعقون صفي ورياش إنا يهين ضدك يعني أهمية دقار كأوله أما أدقير أساسية إنا يتهي ورباهنتو وحيالها بندوية لحريرنا إنا يسان أيضا سامين إن كستو الإجرام وحيالها كسو العطية على شوية بها صحابة كتير من هذا نمر والبحر كده الماء فريسي لها أما qofka wariyaha in aan shaqadiisa loo dhibaateyn in lagu dadaalo hadii ay kiisas dhacaan sidii looga daba tegi lahaa oo sharciga loo waafajin lahaa loo marin lahaa waxaana marka leeyahay runtii waa soo dhawar adeegteen muddo aad u fara badan oo dawlad la'aan iyo muddo dawlad aad u jilicsan aan lahayn ayaad ku soo sabarteen shaqooyinkan adag iyo dacdiyo waxaan rajaynaynaa insha Allah sanadka ka dambeeya inuu soo wanaagsanaado saxaafaduna ay hesho wixii ay ka mudnayd qarankeeda waa gartay agaasime sidaan ognahay xeerka ciqaabta saxaafadda waxa uu horyaala madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya baarlamaanka uu ka soo gudbay marka maxaa arintaasi ilaa haatan madaxweynuhu u meel marin laaya sharciga saxaafadda madaxweynaha horyaala runtii muddo 3 bilood ku dhawaad ayuu waa ka badan tahay 3 bilood 14 janaayo inay helaan maleynaya markuu ka soo gudbay aqalka sare oo madaxweynaha loo soo gudbiyay madaxweynuhu inta markii xeerku uu xafiiska yimid wuxuu u yeeray bahda saxaafadda u dooda wuxuuna kala sameeyay wada tashiyo waxayna u soo bandhigeen ra'yi iyo kala duwanaansho ay ka qabaan qodobada qaar inkastoo jiraan qayb rabta in la saxiixo sharciga haddana weli waxaa jirta gunuunac bahda saxaafadda ay ka wado iyo waxyaabo ay salugsan tahay sidaan ognahayna wadankan hadda xeerka suxufiyiinta lagu maxkamadeeyo waa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee 1960 waadna garan kartaa wariyihii 64 jooga iyo wariyaha maanta jooga isku shaqana ma aha isku agabna ma aha isku maxay ahayd adeegna ma aha isku dambiyana ma aha mar walba saxaafaddu way sii horumaraysaa dambiyaduna waa sii badanayaan tacadiga ayaga lagu haayana wuu fara badanayaan maadaama uusan jirin runtii xayndaab fara badan oo ayaga laftooda lagu maareeyo marka sharcigan oo dib u noqon lahaa sidii loo kala hufi lahaa wariyayaasha waayo hadda waxaan ognahay ma jirto hay'ad yaa wariye iyaasan ahayn kala saari karta ma jirto hay'ad licensega bixinaysa oo dabagelayso madax bannaan ma jirto hay'ad dawladda iyo wariyayaasha iyo cid kasta u dhaxayso oo haddii ay xadgudub kala geystaan ilaan dawlad kaliya xadgudub ma geysatay saxaafadduna way ka timaadaa hay'adii u kala garnaqlaheedaa meesha ka maqan ma jirto hay'ad madax bannaan oo waxa la yiraahdo public broadcast ama warbaahinta dadweynaha ama warbaahinta bulshada dalka ma jirto oo wali raadiyii iyo telefishinkii iyo wakaaladii wixii oo dhan dawladda ku hoos jiraan xeerkan markuu xusaamaxaya waxaas oo dhan inay noqdaan wax dadku wada leeyahay wax loo wada siman yahay wax afkaaraha kala duwan lagu soo bandhigi karo wax dawladnimada lagu xoojin karo xisaabtankeeda marka xeerkii dhalinyarada u qabaan bahda saxaafadda gaar ahaan dadka u dooda oo madaxweynaha kala fariistay ilaa iyo haddana wuxuu ku jiraa la tashi sharci oo dad sharci yaqaano ahaa ku wareejinay si ay talabixin uga soo bixiyaan waxaan rajaynaynaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan markaan talabixintaas helno inuu madaxweynuhu ku dhaqaaqo hadii ay beedno waxa ay noqoto hadii ay noqoto in dib u sixid loo diro oo baarlamaanka lagu celiyo hadii ay noqoto inuu saxiixaba talo sharci yaqaano xeel dheer oo si dhaxdhaxaada waxaan u taxliilin kara ayaana hadda uu madaxweynaha sugaaya insha Allah waxaad ka warantaa xeerka ciqaabta saxaafadda oo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya maanta uu yiri dib u eegis ayaan ku sameyn doonaa runtii saan u ognahay dambiyada iyo xadgudubka ee saxaafaddu gasho ama been abuur ha samayso ama magac dil ha samayso ama incitement waxa loo yaqaan hurin colaadeed ha samayso intaba dambiyadaas waxaa sharciga hadda wadankan u yaala sharciga xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ayuu ku qoran yahay oo dunuubtaas lagula macaamilaa waxaana la qoray 1964 waad garan kartaa 1964 Soomaaliya halkay joogtay aqoon ahaan sharci iyo maxay ahayd
iyo shuruucdii ee xilligaa haysatay waxay ahaayeen waxyaabo laga soo turjumay sharcigii ciqaabta ama xeerkii ciqaabta ee talyaaniga oo xilligaas wadankii maxay ahaydey soomaaliya 10 sano ugu dambeysay layliga iyo dawlad dhisida iyo wasaayada gacanta ku hayay marka sharcigaas maanta ma saamaxayo in uu sii shaqeeyo wuxuuna madaxweynuhu sidaad hadalkiisaba ka aragteen ballan qaaday in iyada oo dib u habeen sharci la adeegsanayo in xeerka waxa ka khuseeya saxaafadda ama in criminalization waxa loo yaqaano dembiga qofka suxufiga uu galo hadda aniga haddaad maanta wax beena iga qortaan yani waa inay jirtaa qaab aan ku kala baxno oo beenta aad iga sheegteen iyo sumcadilka ay igu samaysana aan ku kala baxno si aan u kala baxnana intaan waaran idiin soo jarto idinkama soo afduubi karo maxay ahaydey haddii aan rabno inaan noqono wadan ilbaxsan oo dimuqraadi ah oo horumarsan oo xorriyadda hadalka iyo isla xisaabtan wax walba ka sarreeyo marka si taa looga nagaado oo aniga haddaan rabo inaan maro process sharci inay noqoto maxkamadaas maxkamad madani ah maxkamad madani ana waxay ku noqon kartaa in adoon lagu soo xirin adoon lagu soo jajoogin adigoon lagu handadin warqad lagu keena lagu yidhahdo maalin hebel maxkamadda imow si aad ula garnaqsato cabdinuur oo kaasoo dacwooday marka hadda anaga procedurekeena dalal fara badan oo caalamka ah ayaa hadda ka gudbay xeerka ciqaabta oo u aqoonsaday kiisaska saxaafadda inay tahay kiisas madani ah Ethiopia hadda u dambeysay gobolkeena marka annaguna dawlad ahaan mas-uuliyad baa naga saaran maalin walba wariyo inta lasoo qabto xabsi la keeno lagaga jaqjaqsiiyo lagaga qaylisiiyo يعني wax runtii qurux badan ma aha si taa looga gudbana xeerkan waa inuu noqdaa waxyaabaha ciqaabta saxafiyiinta la xiriira wax madani inuu noqdo oo maxkamadda madani ay qaadaan taasna waxaa lagu gaari karaa sharciga saxaafadda haatan noo samaysan in la meel mariyo oo la xaqiijiyo laguna caddeeyo in maxkamadaha iyo kiisaska saxaafaddu ay gasho warbaahintu ay gasho iyo waxyaabaha lagu soo eedeeyo in lagu kala baxo maxkamado madani ah halkii maxkamadii la rabo la iska geyn lahaa taasaa runtii madaxweynuhu uu hadalkiisa ku qotamay waxaan rajaynaynaa insha allahu ama sharcigan saxaafadda haddii la meel mariyay isagaa noqon doona waxa gudbig u ah waxyaabaha kiisaska lagu kala baxayo oo isagay ku qoran yihiin sida loo kala baxayo haddii taa laga fursan waayana dee xeerka ciqaabta laftiisu yani 64 sano waa 52 sano ka hor xeerkii la qoray iyo dunuubtii xitaa saxaafaddu ay geli jireen yani adduunyada digital isu bedeshay online isu bedeshay adigana gacantaada ku haysta adaa tifasiraa adaa weriye ah adaa wax walba isku ah yani qofka Facebook account ama Twitter account hadduu helo cidduu rabo naafayn karaa cidduu rabo wax ka sheegi karaa cidduu rabo sumcad dili karaa hal maalin ku sumcad dili karaa sumcadda iyo sharafka qofka haddii la lumiyana si ay kusoo laabato aad bay u adag tahay marka annaga lafteena xeerkan intaan dib u fiirino oo dawlad ahaan iyo system ahaan bahda garsoorku ay ka shaqeyso in xeer la jaan qaadi karo dunida maanta oo damaanad qaadayo kiisaska saxaafadda la xiriira inaysan ahayn kiisas criminal kiisas dambi ah xeer ciqaab waxaa lagu qaadi karaa yani qofka wariyaha hadduu qof dilo oo shaqo ka baxsan saxaafaddii ama guri dhaco ama dhibaato kala geysto oo saxaafaddii ka baxsan waa lagu qaadi karaa laakiin shaqo saxaafadeed iyo howl saxaafadeed looguma ciqaabi karo loogumana cagajuglayn karo wariye in markiiba waaran inta loo soo jaro xabsi lagu tuuro xalaalays loo raadiyo kadibna la dhaho damaanadaad ku joogtaa yani waxaa ka fudud oo ka fiican kana horumarsan kana ilbaxsan war haddaad dembiga gashay berin subax maxkamadda aan isugu imano looyarkaaga qabso qareenkaygaan qabsanaya wixiina dhex marana wax sharci aan ku kala baxno noqonaya marka sidaasuu madaxweynaha ula jeedaa in kiisaska ku salaysan hadda xeerka ciqaabta in laga wareejiyo oo ama media looga xeerka saxaafadda uu damaanad qaado xorriyad kaamil ah iyo maxkamado madani ah inay gorfeeyaan waxyaabaha saxaafadda iyo dawladda iyo dadweynahaba waa gartay agaasime qaar ka mid ah saxafiyiinta Soomaaliyeed oo maanta warbaahinta la hadlay waxa dawladda federaalka Soomaaliya ay ku dhaleeceeyeen in warbaahinada qaar ay caburiso arrintaas maxaad ugu jawaabaysaa adiga ii sheeg warbaahinta la caburiyo idaacadda inta la tagay albaabka loo xiray 3 sano iyo xogaagu maxaa Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha dalka ka yahay ma ii sheegi kartaa wariyaasha qaar waxa ay sheegeen in dawladda federaalka Soomaaliya ay xirtay wariyaal xilli ay ku guda jireen howlo wariyaasha iska dhaaf halkiis oo idaacad Muqdisho ku taala ee dawladda federaalka iyo booliiskeedu iyo hay'adaha amnigu intay weerareen la wareegeen antiroorkeeda furteen sidii dhici jirtay oo shabeelle ku dhacday oo Universal TV ku dhacday oo radio kulmiye ku dhacday
وأن أقنعي أو راديو دلفن هذا مدحنا الوحري أو راديو هو رسالة الوحري أو هو راديو دنا الوحري إذا عاد مقالة كنت الله عن سعفيين تيدا لحرين أما عن حرون تيدا لوير تاعي لكن 6 سنة ومدحنا محا عبد الله فرماجي دارات وجوبه ما جرت هل ستيشن أما هل إذا عاد دولة فدرالية الصومالية أي ويرتي هل كيسة وجود دواء كيس وحوها يونيفرسال تي في كدعي يونيفرسال تي في كيس كدعينا ما هن كيس صحافة يشتغل هذه عبر الحريرة وحوها كيس قيادة التربطارية عنشوراتك يو انستيوشن كاس وح كدحيي عنشور بحين وح لا حريروها يمرم كذا شيء عيدن كي لازم دري إني هذا أما ورقة سوق دارتيان أنا كمل هذا في سوق الجري ماشي يمد كهالله رد عن باري وش يعني وحي هذه حتى عنشور يوحل حريروه يعني أنا بوصل مكان وده شرعي أو الدعويتان لكن ما هي وح شقة صحافة ما حريره مركا وحنو ملينا يا قليه ما أنت هلا ما دام ودلك الصومالي وريهاي واحد سمال لان كتعي إذا عضها الحريق جرنالة الحريق واحد بوصل لان كتعي واحد دلبل كتعي واحد محيي ما يكسر واحد بيدبه قدام بيسو وريال وحري يعني واحد يسقط درين أننا ما رح نجود صارين أننا ونحدا يعني واحد بيدبه كده على 3 مليون والله اللي كرنا ما رح نلقى جوت حبين تكادول دولة الصومالية لكن واحد مرحوينا فرماجو أمر وريه بيدبه جوجا أما متكس ما يجوجا أما بنهرجيسي جوجا أما بنكرو جوجا معها مركو حاسي أنه إنه في عد أقيحان وحيابها تعديلي كهاللايان وحيابها إيشيغان ما أنت أرنت أباهن إن أمدنا لقدر الجواب وحكمنا وحين نقول إلينا حتى ديل سمينا ما نجيرو لما كن يسدادي تبنكي أدن بيي وريه كعنت الدولة كود بنتا وأذكر البوليس وتوبتي محكمة اللي حكنا دعي ولا فليي هذا هالكاس تعالى وش هيكدن بيي يعني قبل كود بنتي هذا المالية يدعم دائرة إسماعيل كود بنتوتي العطي فرح شباب كود بنتين wiilka gacal ee ku dhintay muxuu ahaa awdeegle qarxin shabaab ku dhintay marka xitaa kiisaskii argagixisadu dadkii qiimaha badnaa ee naga dishay waxay u soo xawileen dawladdu inay dishay oo maanta eedahooda ka mid ahaa marka halkaas waxaa kaaga muuqata in yani ay u baahan tahay in dib loo saaqido numberska tirooyinka ay soo qoreen iyo tacdiyada ay sheegayaan waa guud ahaan waddanka oo dhan wax ka dhacay mooyaane wax dawladda federaalka Soomaaliya iyo gooni u geysatay ma jiraan waxaan rabaa inaan kugu daro yani kiisaska xamar ka dhacay qaarkood booliisaan u xirnay military aan usoo xirnay u maxkamadaynay laakiin markii maxkamadda xilligeedii la gaaray qofkii wariyaha ee dhibka loo geystay inuu sharcigu ku kalsoonaado oo maxkamadda ku kalsoonaado waxaa uga fududaatay inuu xerjajab wax ku raadiyo marar badan ay dhacday in dadkii wariyayaasha ahaa ee la waxyeeleeyey oo aan dartood usoo xirnay ciidamada inay maxkamadda intay tagaan faylkii soo xiraan marka qof isaga cadaaladu raadinayay dib ula dagaalamayo oo meeshu garsoorka kaga kalsoonaan lahaa geed hoostiisa iyo odayaal inay xaliyaan ku qancaayo oo haddana markii kiiskii la laabay berri aad arkaysa asagoo hay'ado caalami ah wareysiyo waa lagu xadgudbay waa lagu dilay iyo waa la garaacay iyo waa soo cararay yani waa fahmi kartaa cilada ay leedahay laakiin anaga dawlad waxaa naga go-an horeyna nooga go-nayd madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajona ka go-an saxaafaddu inaan siyaasad loo beegsan inaan caburin lagu sameynin inaan xadgudub loo geysan inaan xayndaabkooda maxay ahayd sharciga ah laga tallaabin runtii wuuna ka dhabeeyay taas